madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayuu sheegay in aan la garanaynin cidda maamusha dalka. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in caalamka uu aqoonsaday Soomaalidii hore, balse maanta ay abaalmarisay dadkii dumiyey dalka oo uu ula jeedo madaxda dalkeena hooyo ee Soomaaliya kuna fashilmay hoggaanka dalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ictiraaf aysan u ogolayn Soomaaliland oo uu sheegay in ay tahay mid nabad ah. Markii Soomaaliya wadaa qaaday kuwii aanu midownay lixdankii ee sagaashankii ka baxnay markii adduntay aanu iska yaro tashalayna soddonkii sano, iyagu maxay qabteen oo run ah? Waxay qabteen soddonkii sano waa isdilayaan. Soddonkii inta kale waxaa dalkooda ka abuurnay waxyaa burcadnimo oo caalamkooda ku soo gursaday. Xamar caawa cid xukunta la garan maayo. Ma bulshada caalamka xukunta, ma kuwa dhex jooga xukuma lama yaqaano. Haddana waxa la yaab leh caalamku abaalgud buu siiyaa aqoonsigii naga dhexeeyey. Ilaan Soomaaliya Republic-kii hore la wada lahaaba la aqoonsaday caalam. Labadii dowladood kii naga dhexeeyey waxay ku abaalmariyeen kuwa ku fashilmayna dalkooda maamulaan. Waxaana lagana qarsaday in la ictiraafkii qaybtoodi la siiyo kuwa dalkooda dhistay. Waana waxyaalaha la isweydiinayo talo madaxda caalamka ee ugu horreeyaan kuwa Afrika ee IGAD iyo OAU-du talow indhahoodu sidaba waxa qiyaasa waa taa imika aanu weydiinayno ninka soo Afrikaan oo aanu tahay. Taasaan weydiinaya madaxweynaha Kenya, taasaan weydiinayaa Raila Odinga, taasaan weydiinayaa Jabuuti, taasaan weydiinayaa ma ninkii saaqiday ee baabiyey ee caalamkana dhibaato ku abuuray waa la abaalmarinaya, la aqoonsanaya, mise kii wax dhisay? Waa su-aashaan doonayno caalamka weydiino, Soomaaliland iskuna weydiiyaan cid kasta la jooga. Maher Cabdi Isxaaq, Raadiyo ETV City, Jowhar.